assalaamu calaykum soo dhowaada asaxaabay caawa waxaan idiin hayaa qiso aad u cajiib ah misena aad u calool xumo badan taas oo ku saabsan hooyo aqbashay taytalka haweenayda adduunka ugu fooshaxoon si ay carruurteeda nolol wanaagsan ugu noolaadaan maariyan befan waxa ay ahayd gabar yar oo aad u qurux badan kuna dhalatay beriga london ee dalka yu k waxa ay nooleed dhammaadkii qarnigii toban iyo sagaalaad ilaa horaanta qarnigii labaatanaad in kasta oo aan sheegnay in ay ahayd gabar aad u qurux badan haddana waxa ay ku caambaxday in dadku ku magacaabi jireen naagta adduunka ugu foosha xun su'aashuse waxay tahay maxaa ku dhacay gabadhii quruxda badnayd oo sababay in loogu magac daro haweenayda adduunka oo dhan ugu foosha xun maariyaan waxa ay dhalatay labaatankii disembar sannadkii kunsideed oqoiyotoddobaatan iyo labadii waxay ka mid ahayd sideed caruura oo ay dhaleen hooyo iyo aabe aad faqiir u ah markay qaangaartay waxay noqotay kalkaaliso shaqadaas oo ahayd midda loogu jecel yahay wakhtigaas tababarkeedii waxa ay dhammaysatay sidoo kalena bilowday inay ku shaqayso kun siddeed boqol iyo sagaashamaadkii wakhtigaas waxaa loogu yeeri jiray gabadhii quruxda iyo waxa aan haddaan soomaali nahay u naqaan indho deeraley maaryaan waxaa sannadkii kun sagaal boqol iyo saddexdii guursaday tomas befan waxa ayna u dhashay afar carruur ah sannadkii kun sagaal boqol iyo lixdii maariyaan waxaa ku dhacay cudur la yidhaa akramogeli waa cudur qofka jirkiisa aad u beddelaya kana dhigaya mid cago iyo sacabo waa weyn allaha naga hayee dumarkana rag u ekaysiinaya ka dibna harmooniska qofka beddelaya oo meel walba qofka ka waaweynaynaya dumarkana ragga u ekaysiiya jirka iyo codka ayaa aad u waaweynaanaya maariyaan shaqadeedii niyad ayay u weysay ninkeedii toomas oo nin aad u wanaagsan ahaa xaaskiisana jeclaa ja ayaa ogolaaday in ay guriga iska joogto laakiin mashaqo waaba tan dambaysee toomas ayaa geeriyooday sannadkii kun sagaal boqol afar iyo tobankii taas oo maariyaan niyad jab weyn u geysatay dhaqaale ahaana aad u samaysay maadaama odaygii ka dhintay waxa ayna ku qasbanaatay inay caruurteeda oo aad u yaryaraa ay keligeed koriso waxa ay isku dayday in ay shaqo raadiso laakiin wejigeedii oo nin ekaaday awgeed qof shaqaalaysiiya waa weysay markay u adkaysan weysay gaajada carruurteeda haysata ayay waxa ay codsatay in ay ku biirto tartanka haweenayda adduunyada ugu foosho xun oo la qabtay dabayaaqaddii kun sagaal boqol siddeed iyo tobankii laguna qabtay maraykanka sawir ay qoladii tartanka qabanaysay u dirtay ayaa waxaa arkay qolo lahayd meel lagu soo bandhigo waxyaabaha laguma dadaasho ama lala yaabo oo kutaalay maraykanka ka dibna shaqo ayay u soo bandhigeen maariyan waa aqbashay iyada iyo carruurteediiba maraykanka ayay uguureen meeshii bandhiga ama macradka ahayd ayaana maariyaan lagu soo bandhigi jiray dadkuna waa ku maadaysan jireen iyaga oo magacyo ay foolxumobadan ka mid tahay ugu yeeri jiray لكن إيادة كليا وحا أمو وحنت على تعالوشا مران إي عروت تيدا إيا مستقبل كوغا. آن. بيلي سيكس أو أحايد معراتك أما بانديقة أغوين أغونا آنسان إي أمريكا إيا حتى يوروب أيا سيدا لوغو داوان iyadoo sida xayawaanka oo kale meel u taagan ama u fadhida jidhkeeda intiisa badana muuqdo si dadka lacagtalahay uguma dadaashaan qolooyinka bandhigga iskelihii waxa ay ku qasbi jireen inay xirato dharka ragga ama dhar dumar oo laakiin aad u fool xun jidhkeedana muujinaya waxaas oo dhan kama raali ahayn laakiin carruur baahan ayaa guri ku sugaya lacag badan ayay ganacsigaasi ka sameeyeen muddo aad ugaaban lacagtaasna qayb ayaa laga siinayey maariyaan markay meeshii wakhti aad u yar ka shaqaynaysay ayay caan ka noqotay adduunyada oo dhan waxaana sawirkeeda soo qaadan jiray warbaahinnada ugu waaweyn reer galbeedka iyaga oo maqaalada ay uga hadlayaana ciwaan uga dhigi jiray haweenayda adduunka ugu foosha xun maariyaan caanimadeedii lacag fara badan ayay ka samaysay carruurteediina waxa ay ula guurtay new york maariyaan aad ayay nolosha u nacday cabitaanka qamriga ayay aad u badsatay ugu dambayna waxa ay sannadkii kun agaaoqosodon iyo saddexdii u dhimatay calool xumo iyo ciil dadku badeen carruurteediisa waxa ay uga dhimatay lacag aad u fara badan taas oo ay ka samaysay muuqaalkeedii aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashadaada hadduu jiro qof aad jeclaan lahayd inaan fideyo ka samayno waxaad noogu soo sheegi kartaa qaybta komantiga mahadsanid hana hilmaamin inaad janalka soo sabiska rayb garayso fideyoga lyg like garayso bayjkeennana soo falow garayso insha allah